السلام عليكم dadka ku xiran YouTube channel-kayga Saciide Kaajal YouTube channel-keeda ku xiran waxaan leeyahay السلام عليكم intii islaamiga ku xiran waxaan leeyahay barnaamij qaban qaabay qurux badan ee maanta ka dhacay halkan ee loogu qabtay xalfadda reeb jaaliyada reeb Puntland aan ka soo jeedo shakhsiyankayga aniga shakhsiyankayga waxaad kaga bogan doontaan aragtidiisa iyo muuqaalka haatan aad u quruxda badan ee ka hadlayaan qaashi odayaadii iyo fanaaniintii abwaaniintii intii ugu dhameydba ee maryaha xariyaha qaxootiga dhadhaab qaasatan xaga dheer maanta waxaanu ku casuumanahay dhadhaab ayaan ku suganahay waxa ila joogan uqaal kale ka socoto reer Puntland ee xalfadda maanta ka soo qayb galay waxaan ku casuumayaa channel-kayga waa kan walaalkay iyo walaalkay kale adiga ku horeey bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah Axmed Bayn Xajab ah ka soo wakiilka jaaliyada Kenya ee Puntland waxaan maanta aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntan iyo muxuu ahaayay sanad guuradan ka dhacday hambalyeynta ka dhacday dhadhaab ee lagu marti qaaday aniga oo si gaar ah ugu sii mahadnaqaya walaasheedan qaaliga hadda garab taagan channel-keeda raba inaan si fiican u guuleysto aniga oo u sharaxan mustaqbalka urur jaaliyada BJ taasoo ula jeedo Puntland Jubaland oo maqtaamaad sidaad ogtihiinba insha Allah taala marka waxaan leeyahay hambalyo congratulation waa hambalyo fiican walaashayna waxay maanta si diiran bayada lafteeda uga qayb qaadatay waxaan leeyahay halkaaga halka fiican siciiday xiriyo hadda kuma qaadaan iyo dhadhaabtoona waxaan rabaa inaan Nairobi wixii ka sareeyo aad u gudub hadii la yiraahdo waa mahadsantahay ma sha Allah walaalkay ku soo dhawo adigana بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وربيله إن أدبم فرحسن هاي حفظ ما أنت كسر قيب قلني وحن لقيب سننا فرحدة ولا لنا جبلان بدلان عفن بدلان أيان لقيب سننا بدلان قديش ما أنت هاي ولا لنا من أقولن إنا قدح مدو وحن تعلنا هاي وحي سمسي وناقل كذي إن لقى قضية حق هنا لقى فيرمان تعلنا هاي وراشنا يوتيوب كذا يشقة هذا يقول نمدنا وهم بلينا وحلنا هاي سعيدو وأن مالها في عنا قرفة بدن مقرنا ساي عن كسر وين تك إن شاء الله جبلان تك بدلان تك سؤال كذا هبط إن شاء الله تعالى بدلان حلنا همبليو مدحضة يجبلان بدلان لما بحلنا هاي انت channel-kay ku xiran kulli waa salaamay inta channel-ka ku xiran hadda iyo xamaasadana hayso ee shucuurta gooniga ana igala qayb gashaan waxaan halkan aan ku wareysanayaa mas'uulka ugu weyn jaaliyada halkan joogto oo reer Puntland ayaan wareysi ka qaadan doonaa waan kana بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ونور معلن علس وأنا قدومي جالية بدلين dhadhaab waa ka hadalnay xaflad aad iyo aad u qurux badan baa dhacday maanta oo lagu maamuusayo 22 guuradii sanad guuradii Puntland oo 22 jirsatay insha Allah waxaan leenahay guul baan leenahay iyo gobonimo ilaahay sanadeer kale barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo dad fara badan baa ka soo qayb galay إن شاء الله تعالى موعدة كلا دوجنا وكسوق قبل عشان وسلامينا جالية أنا وسلامينا بدلين ملك ستيجوان يوروب أمريكا يو أفريقيين كان دحى ملك ستيجوان وسلامينا بدل علينا يقول يبرواقو بش يبرواقو إن شاء الله تعالى سنة دير كلا سنويسي هذا الله نوجارسيو ما أنت هذا واحد الله عرق ولا مغلبة كده عي هلكن هذا واحد كده ودون تان مالها لوصل دوي إن شاء الله تعالى مركا وحن لنا هاي آد يا آد بان ما أنت وفرح سنة هاي كسوانا آد بان وجم هذا علينا إن عدد كمرتدى وكسوق قيب قلي نيروبي يوم هو هاي دداب هي حريها سد هذا حرو ملول بالغي مذي حفلتي هذا سد هذا ركتان بيقول عدي إن شاء الله تعالى مركا وحن لنا سنة كان سنة كيس كله بشبشي برواق الله نوجارسيو غير بضلا إنه وحن لنا جرو جوجا calankiina kor Allah ka dhigo insha Allah taala adawdiina Allah qabto insha Allah wa billahi tawfiq hal jeega kala hadlaya sagana afada xamaasada iyo isaga kugu hayso ما شاء الله halkan waxaan ku salaamayaa dhamaan dadka ka soo qayb galay xafladan noocyada kala duwan si fiican loo soo aawulay taasatan oo Allayo beesha ama jaaliyada reer Puntland xilooyinkan dhadhaab aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waxay noo tahay maalin weyn waxaan xasuusinaysaa jiritaanka Puntland
iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed anaga uga faa'iideysanayo waxaan aad iyo aad ugu hambaleynaynaa xafladan inta ka soo qayb gashay iyo sida sharafta leh iyo sanad gudadeedii Puntland ha noolaato ummadda Soomaaliyeed ha noolaato Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul inaan anagoo mataqaanaa aad iyo aad u danaynayno dalkeena hooyo waxay xasuus weyn ugu tahay inay tahay maanta maalin weyn oo xasuusanayso taariikhiyan aasaaskeenii sharafta Puntland iyo horumarkii Puntland iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed annagana ka jaaliyad ahaan haddaan nahay jaaliyadda Dadaab xerooyinka waxaan aad iyo aad ugu hambaleynaynaa inay mataqaanaa ilaahay cumri siiyo iyo guul iyo jiritaan fiican iyo horumar waxaan kaloo rajaynaynaa annaga naftigeena inaan dib ugu noqon doono dalkeena hooyo maadaama aan 30 sano ku dhawaad xerooyinka aan ku jirnay waxaan aad iyo aad ugu hambaleynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto caalamka ay ku joogto inay Soomaaliya ay tahay mataqaanaa dal maanta ay leedahay inay Soomaaliya tahay qaran jiro in Soomaaliya ay midnimo tahay in Soomaaliya ay mataqaanaa ay tahay one nation one people marka aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa guriga gobonimo rajaynayna janaalkan walaashayna waxaan hambaleynaynaa inuu meel walba laga daawan doono insha Allah waxaan u noqon doono janaal u taagan ummadda horumarka ummadda Soomaaliyeed jaaliyadda reer Puntland kulligood u taagan insha Allah ay khayr Allah aan rajaynayna oqaashi odayada ee mas'uulka ee ugu weyn jaaliyadda halka u jooga reer Puntland aad iyo aad ugu mahadcelinaa maadaama aan ku casuumay channelkayga uu ka hadlay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay guriga gobonimo ay rajaynayaan reer Puntland jiro jooga magaciina ha jiro ama magaciina ha ahaado kulligiina waa idin hambalyeynaa insha Allah Yeah.